maalinta britolo jaamacadda hargeysa waxaa ka qalin jibinaya in ka badan 900 oo arday oo qayb ka ah in ka badan 6000 oo arday oo bishii ugu dambeysay ka qalin jibiyay jaamacadaha dalka oo gaaraya 25 jaamacadood jaamacadaha ka jira dalka Soomaaliland ee ardayda inta la soo saaray sanadkiiba waxay qayb ka yihiin arday tiro badan oo walaac iyo nolosha xagga shaqada ay soo food saartay kuwaas oo ka walaacsan noloshooda iyo shaqada heli lahaayeen 6000 oo arday in ka badan oo suuqa lagu sii daayo oo bilaa amal ama bilaa shaqay waxay sidoo kale walaac ku abuurtay waalidiinta soo saaray ardaydaasi xukuumadda hoggaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Sinaayo oo in badan ku celcelin jirtay inay wax ka qaban doonto shaqo la'aanta iyo ardayda jaamacadaha dhameynaysa ee maqaaxiyaha iyo suuqa fadhiya ee waxba qaban ayaan wali u suurtoobin qorshahay damacsanayd qaarkoodna imika kuwa qalin jabiyay ee 6000 gaariya bishii ugu dambeysay wararka Star TV waxay sheegayaan in tahriib ay ku dhinteen badda Liibiya saxaraha Suudaan iyo Liibiya u dhexeeya jaamacadaha bishii ugu dambeeyay soo saaray ardaydaasi waxaa ka mid ah jaamacadda Hargeysa Britolo soo saari doonta in ka badan 900 arday jaamacadda Alfa jaamacadda Ila jaamacadda Amud jaamacadda Hub University jaamacadda New Generation iyo jaamacadda Gulis xukuumadda Soomaaliland inta badan waxay la dabaal degtaa ardayda qalin jabinaysa iyadoo hambalyo dirta madaxweyne Axmed Maxamed Sinaayo oo in ka badan 14 xafladood oo jaamacadaha ka qayb galay ayaa hadalkiisa ugu badan waxa uu yahay inuu hambalyo u diro ardayda qalin jabisay ma jirto qorshe xukuumadda kulmiye ay ku soo bandhigayso ama ay u qabatay ardayda qalin jabinaysa oo aan ahayn hambalyo arday inaa waxa la qabtaan ardayda qalin jabinaysa ee marka dambe taariibaysa qarkoodna suuqada caasimadda ku xumaan shaqo la'aanta waxa muuqata in 577 dhalinyaradii Soomaaliland ay yihiin dad aan shaqeynin arintaas oo markii ay dhacdayna waxay ku kaliftay inay qaataan go'aano khaldan oo qarkood ay ku kaliftay inay dalka ka baxaan oo ay sameeyaan waxa loo yaqaan taariibka waxaan jaamacadaha wadanka waxa ka soo qalin jabinaya intaas oo kun oo arday Allah wax loo hayaana ma jirto jaamacadihii wadankana way soo farabateen shaqalaantuna way soo farabatay ardaydina ifriyers wax soo baxaya 6000 5000 7000 Allah wax loo hayaana ma jirto marka ka qayb gasho xaflada waxa leedahay wadankiina aamina dalkiina aamina dalkiina mucaafirada wax shaqeynay ma dalkan iyo dadkan waxa u soo baxay inta soo qonaaday maalinka sabarta samaynay way tahriib yahay wax loo hayaa ma jirto wax dalkan ay ku soo jawaab ma jirto afar oday baa wada kiiska soo oo wada kiiska maamulaya maxaa wax cad oo maanta dalkii loo hayaa ma jirto khaasana yar soo qalin jabinaysa marka waxaan leeyahay arrinkani waa arrin taagan cid ka hadlasana ma jirto waa laga balmeeyaa kosof wax loo hayaa inta dawladdeena maanta jirta xisbiga kulmiye ka dhalatay wadigii ogaahan haysteedii ha tahriibin udubay tagaysaa maanta waxay noo ognahay in iyadu tahay mashkiladda ugu weyn ee dhalinyarada hortaagan waxaad arkaysaa in iyadu dhalinyarada ay tahriibinayso waxaad arkaysaa inay caqabad ku tahay dhalinyarada say wax u heli lahaayeen tusaale aan ku siinaya hadii ay tusaale waxaad ka soo qaadaa marka jaamacaduhu ay qalin jabineen madaxweynaheenu jaamacad kasta uu taga Amuud buu tagaya Hargeysa uu tagaya waxa ka soo baxaya kun kun qof war dawladdeenu ma waxay awoodi weyday inay jaamacad kasta ay tagto kontan ka qaadato konta way shaqaaleysiin karta siday ku qoranaysa qabyaalad iyo haab kale lagu qortaa laakiin ardayda haddii jaamacad kastaba konton ay ka qaadato marka laga yimaado walaaca ardayda qalin jabinaysa ee sanad kasta u soo baxaysa Soomaaliland iyo shacabkeeda ee weli qorshe mug leh xukuumadda Soomaaliland aanay hor dhigin oo aanay wax ugu qaban ayaa haddana dhinaca kale jaamacadaha dalka ayaa lagu eedeeyaa in mahanajada ay soo saaraan aanay ku salaysnayn
باهيها ودنك كجرا حزبية الصوماليلاند مركي ترتنك أي قليان شعبك الصوماليلاند وحيابها وقبضن أي أسوى بندقان لولن كردين عد دوروشوين كما تحت نمضة وحكام ده إنه وحوق من دونان أرديدة شام عدا كغلن تبيا إيا شقال عنتا لكن مركا حوقك أي فوران تلو فرهي كبادا بروحين ايق دونان مستقبل كدنبي إيا مركا لولن كوغارو لين عد دوروشوين كا مركا لشعبكو إيا سياسين تواحد أحمر دونان.